arintan maanta ka taagan dhibaatadan ka taagan iyo shaqaaqadan ka taagan sanaag way dhammaan doontaa. Saal hore uu sheegay haddii alla idhaahdo nabad baanay ku dhammaanaysaa, wax wali waqti buu leeyahay. Waxaa la dhahaa midhaha geedka markay bislaadaan iyagaa soo dhaca, cidina soo goyn. Dadkana nabadda waqti baa la siiyaa, qof walba waa la dhegaystaa, waqti bay qaadataa, way daal badan tahay, laakiin tarad marka dambe iyadoo fiican u bislaata bay soo go'i doontaa. Waanay dhowdahay haddii alla idhaahdo. Wax warwaraho weyn oo halkaa ka jira ma jiro. Waa lagu dhan yahay odayaal iyo dowlad iyo ciidan waa laga midaysan yahay in arrintaa nabadda ay ku dhammaato. Nagu xukumad ahaan waxaanu diyaar u nahay oo nu wadaynaa annagoo sharciga dalkana aan ku xadgudbayn in wax wal oo xaggayaga dulqaad iyo maaragtay qaboojin iyo gacan walaaltinimo ah inaanu u fidino oo dulqaadano annagu inta badan dabcino wixii nadaana dulqaadano keliya wixii sharciga aana dhaafi karayn mooyaane. Waxay la tahay waa arrin fudud, meel gaaban ay marsaa meel dhow, iyaduna insha allahu way noo dhammaan doontaa. Saaka waxoogay barbay xiisadu kacday, ilaahay mahadi way degan tahay imaka saacadda arrintu arrintu way degan tahay. Odayaashii, talayaashii ciidamada, balasaabkii halkii bay ka wadaan waxay ku soo noqotay arrintii nabadda iyo hadalka, taasina waa ilaahay mahadi.